maamulada degmooyinka Daratoole iyo Danood oo xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo nabadoon Khadar Axmed Mataan oo baaq u soo jeediyey maamulka. Nabadoon Khadar Axmed Mataan oo ah nabadoonka guud ee beesha reer Sheekh Abeyonis oo ku sugan cariga Mareykanka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha reer Sheekh Abeyonis oo xabsiga loo taxaabay. Nabadoonka oo si adag u cambaareeyay maamulada degmooyinka Daratoole iyo Danood ee gobolka Doolo ayaa ugu baaqay in la joojiyo barakicinta iyo tacadiga ka dhanka ah beesha reer Sheekh Abeyonis gaar ahaan qabalaha culus oo hoos degta degmada Danood ee gobolka Doolo. Nabadoon Khadar Axmed Mataan ayaa arrintan ku tilmaamay qorshe abaabulan oo sharciga baalmarsan oo ay iska kaashanayaan maamulada degmooyinka Daratoole iyo Danood. Nabadoonka ayaa sheegay in maamuladaasi ay si ulakac ah u wadaan olole lagu barakicinayo beesha reer Sheekh Abeyonis ee degan qabaleeyo hoos dega degmada Danood, isagoo xusay in loo adeegsanayo xoog, cadaadis iyo abaabul maleeshiyaad kuwaasoo waxyeello weyn u geystay dadka deegaanka. Nabadoonka ayaa sheegay in qorshahani yahay mid lagu doonayo in meesha laga saaro qabaleeyo dhowr ah oo degmada Danood ah oo ka mid ah qabaleeyada ay degaan beesha reer Sheekh Abeyonis, iyo weliba in qabaleeyada qaar lagu qasbo in la hoosgeeyo Buhoodle lagana saaro meesha ka mid ahaanshihii degmada Danood. Nabadoonka ayaa arrintan ku sifeeyey gardarro cad iyo weerar aan gabasho lahayn oo lagu beegsanayo qablaha culus, halkaasna laga dumiyey qaar ka mid ah guryihii ay deganaayeen bulshadu, iyadoo maamulka gobolkuna ay ballan qaadeen in dib loo dhisi doono guryaha. Sidoo kale nabadoonka ayaa arrintan ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, isaga oo carabka ku adkeeyay in bulshada reer Sheekh Abeyonis aysan dhulkooda ka guurin marnaba, lana aqbali doonin barakicinta iyo handadaadda ay wadaan maamulku, isagoo sheegay in ay dhowaan u ahayd markii la xalliyey xiisadii ka jirtay gobolka Doolo oo ay xukuumadda deegaanku gelisay juhdi iyo maskax badan si khilaafkaas loo soo afjaro. Odayaasha beesha reer Sheekh Abeyonis ee qabalaha culus in si sharci darro ah xabsiga loogu guro in arrintaas ay ka dambeeyaan maamulka degmada Daratoole oo iyagu aan xukumin qabalaha culus. Sidaa darteed waa in si degdeg ah loo sii daayaa cuqaasha reer Sheekh Abeyonis xorriyadoodiina ay dib u helaan. Ugu dambeyntii, nabadoon Khadar Axmed Mataan ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in ay soo farageliyaan xalna laga gaaro tacadiga socda, sida odayaasha xabsiga loo taxaabay, ayna badbaadiyaan xuquuqda iyo jiritaanka shacabka deegaanka gaar ahaan qabalaha culus. Maadaama dhanka isku tabinta iyo kala warqaadashada caqabadi ka jirto darteed ay maamulka Daratoole uga faa'iideysanayaan iyo qayb ka mid ah maamulka degmada Danood. Markaa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa amaan ka codsanayaa buu yidhi in lagu dadaalo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, lagana wada shaqeeyo iskaashiga dhanka amniga iyo horumarka. Ma ogtahay macmil in akoonka Sayfin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Bank aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta 4 gees. Sayfin Akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keedsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo kaliya. Ku keedso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.